إن كبلن كوبية صدن شركة دودوكا كالسعيد دلال كالدوان يا سومالي لامبا أي أساكا كقيب غلي الشركة فرمي هول كشراركي وكالة دبيها الشركة دا هاسيو هادا مانتود كواد دانين ييني قاتان قندراسكا الدقيد دبيببك بيا قلين تمغالة دا هرقيسا الشركة نوچهد كيسو هاقاب كل اسكول ميل ديگي لها حبكا وقوف حدود اي بيا قلين تلوغو سمين يا مغالة دا هرقيسا ايا كلان دير كدبو حالكا سيكا هادلي مار ايها وكالة دبيا اسوغو شرحا دير ايه كبيحي قابكا وقو حبون اي لوغو سمين ايو بيببك بيا قلين تمغالة دا هرقيسا شركن اد گوبچوگ های دن مان تو حا شرکی آنوقت تلاگل نی شرکه ده اند روچین اند آم بد دناین یه قندراس که مشروع عبی گلین ت مقاله دگیه ده دولت چرمل کمال گلین اسو بن یه دو سومری نسا فنک یه معامل که مشروع عبا اند بن گور مرت چرمل که لایق آن کف دبلی سی شرکه ده ها لوگسین لا حکسین آم به حق لوگسین لها شغل ای قبلا دارن نوع عیتای آم به شغل ایوتن قندراس که ترتمی نوع عیای aan iyada laba qayb oo noqonaysa hawsho qayb xafiiska lagu siin doono xogsiin iyo bandhigid xogta ku saabsan shaqada la qabanayo iyo meelaha laga shaqeynayo iyo nooc ay tahay kadibna la geeyin doono dhulka pipe ku marayaan pipe iska xusay magaalada la dhigaya halka la geeyin doono iyo barkadaha cusub dhulka la geeyin doono si loo fahansiiyo bal shaqadan ay doonayaan inay u tartamaan shirkaduhu inay si buuxda u fahmaan marka bid saxna ay ka soo gudbin karaan hawshan shirkan la haysa kaas oo ahaa waxaa ka soo qayb galay shirkado badan oo ka kala socda caalamka Europe, Asia, Africa isku jira oo u badnaayeen laakiin caalam kale ay ku jireen laakiin u badan Asia iyo Europe iyo maxaa Africa ayaa joogay meesha waa process mashruucana waa mashruuca aad u weyn runtii mashruucyada biyaha hore loo soo fuliyeena dhamaantoodkooda weyn waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan qandaraas ku dhameyno muddo ilaa 3 bilood ah shaqaduna ka dib ay bilaabanto shirkaasi markuu soo gabagabowayna masuulinta wakaaladda oo hor kacaya shirkadahaasi kala duwan waxay kormeer ku tageen waqooyiga magaalada Hargeysa deegaanadaasi oo si weyn uga socdaan beebabka biyo gelinta magaalada Hargeysa Idris Ismaaciil Cabdi Aerial TV Hargeysa